muhiyadin ambar khamis oo idaadiisu tahay 6 meeyo waxa uu ahaa ciyaartay hore oo kooxa badan oo dalka Soomaaliya ka jira u soo ciyaaray kooxahaasi oo ay ka mid ahaayeen xulki qaranka xilligii nabada haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagoo hawlihii ciyaaraha iska joojiyay duruufo jira awgood waxauna haddana nolol maalmeedkiisa uu ka raadsadaa cunto karinta iyadoo xafladaha sida aroosyada martiqaadyada iyo wixii ka mid ah loogu yeero si uu cuntooyinka ugu kariyo muhiyadin ayaa waxa uu ka warbixiyay waayihiisa nololeed ciyaaraha iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay waxaana muhiyadin sheegay inuu ciyaaraha ku bilaabay naadiga wuxuul oo loo yaqaanay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa sanadku markuu ahaa 1987-kiina uu ka mid noqday xulkii loo xulay gobolka banaadir ee magaalada muqdisho xilligaasina ay galeen kaalintii labaad ee ciyaaraha gobollada 1988-kiina waxa uu ka mid noqday xulkii qaranka Soomaaliyeed oo markaa tababare ay noo ahaayeen ayuu yidhi macalin Jarmal ah iyo Allaha u naxariistay iyo macalin Cumar Canjeeste 1988-kii haddana waxaan ka mid noqday oo dib la igu soo celiyay kooxda xulka qaranka ee juniorka oo aan kabtan ka noqday oo kuna guuleystay koobka loo dhigay bariga iyo bartamaha Afrika ayuu yidhi muxiyadin Cumar Khamiis isagoo ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya waxa uu ku soo ciyaaray tartamo caalami ah oo lagu soo qabtay wadamo badan tartamada caalamiga ah uu ka qayb galay isagoo dalkiisa matalaya wuxuuna muhiyadin ku dhaxlay magac iyo sumcad aad u weyn oo ku yeeshay dalka gudihiisa balse nasiib darro waxaa riyooyinkiisa kala dhantaalay dagaaladii sukeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay waxa uu soo qaxay dalka Kenya oo Soomaali badan oo qaxoontahay ku sugan yihiin Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Warkii Star TV.